madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqashadiisa ahayd mid uu ku kurgalayay sida ay gobolka uga socdaan hawlaha shaqo ee dawladda isagoona booqday goobaha ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha xarunta qaybta booliska gobolka iyo saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso Cabdiweli Gaas ayaa ugu horreyn booqashadiisa ka bilaabay garoonka diyaaradaha Bandar Qasim International Airport kaas oo dhawaan ay ka bilaaban doonto dhismo ballaaran oo lagu dhisaayo qaybta runway-ga waxaanu madaxweynuhu indheeyay qaybaha kala duwan ee garoonka isagoona la kulmay injineerada shirkadda CCECC ee laga leeyahay dalka China oo iyadu dhiseysa garoonka diyaaradaha madaxweynuhu waxa uu sidoo kale warbixin ka dhigaysay hawlwadeenada garoonka iyo madaxda wasaaradda dowladda hawada iyo garoomada Puntland madaxweynaha ku guda jira booqashadiisa ayaa sidoo kale tagay xarunta ciidanka qaybta booliska gobolka Bari isagoona la kulmay saraakiisha ciidanka waxaana uu ka dhageysay warbixin khuseeya dhinaca amaanka waxaana madaxweynuhu sidoo kale booqday saldhigga dhexe ee magaalada xilligan ay ku xiran yihiin baxaabisku eedeysan falal kala duwan madaxweynaha ayaa dhinaca kale tagay halka loo yaqaan gol ciise oo qiyaastii ku fadhida 300 mitir oo isku weer ah isla markaasina ah dhul dowli ah balse sanadihii dambe ay degnaayeen dad shacab ah isagoona ku dhex lugeeyay waxana la arkayay madaxweynaha oo kala sheekaysanaya dadka degan xaafada ganacsiga ay haystaan si walba ha noqotee booqashada madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku kala bixiyay qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso waxay qayb ka tahay socdaal uu kuurgalida oo ku soo gaaray magaalada Boosaaso waxana qorshuhu yahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo goobo kale oo ka mid ah xarumaha dawladda iyo sidoo kale xarumaha arrimaha bulshada ee ku yaala magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Television Universal, magaalada Boosaaso.